keegi way soconayaan wayna socon doonaa soo noqon maayaan adeer Soomaalla waa dhigeeyga waa dhuuxayaga waana dheecaankeega nafiya maal baadar waa u hurana Soomaalla inta uu huri karayno waxaan ku dadaalanaa sidii aan dad iyo dal dhisan aan u noqon lahayn waxaasi waa dhig waxaan u dhuuxayaga iyo dhigeeyga uu shubaynaa waa qarnimada Soomaalla waxaan leeyahay habi ay tiimay waxaan leeyahay maad caawo kale lama soo koob kara shucuurtayda hadda ma garatay waxaan leeyahay habi ay tiimay dhammaan jamhuuriyadda Soomaalla weligeed ma jiraysa Soomaalla barna qaranka ha u baqina maamulkiisa wasiirkaada waxaan leeyahay Soomaalla ha u baqina waxaan cayaaq saaciyeena caleenay adeer Soomaalla way tagtay way talaabsatay ma ka soo daba talaabsada shan talaabo niga horena dib nooga sacda dib anaga naga dambeeya ha waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliland mar walba garabka ha la qabto mar walba ha la ilaaliyo difaaca ha la adkeeyo haddii ciidankada leeyahay marnaba yaan loo baqin guusha horaha loo sii wado ilaayo waxaan ku yidhi halkay gaari karaanba ha gaadheen waxaan kuli waa la garab istaagayaa haddii beedankeeda leeyahay insha allah bidmillaahi kariin cadowgu had waxaan ku yidhi ha dhinto yaan midnaba la reebinba ha jabaha guuriyo gobonimo aanu hayaa ciidankayga qaranka gobonimo aanu hayaa ciidankayga qaranka difaaca ha adkeeyaan ciidankayga qaranka waxaan ku yidhi mar walba ha isilaaliyaan mar walba waxaan difaacooda ha adkaystaan xuduuddooda ha soo sugaan ha la garab istaago shacabku ha kaco mar walba ha isgarab istaago ciidankooda qaranka waxaanu xaggan u taagannahay jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo nabad qabna shacabkeega Soomaaliland xaggana ku dabaldegana waxaasi waa guul iyo gobonimo waana qarankeega oo nabad iyo guul aanu leenahay Soomaaliland maaha qof hoos u socona ee waa ko xagga sare u soconaysa waxaan leenahay marka Soomaaliland guul iyo gobonimo ciidankeega noo heelana waxaanu leenahay sharafiyo cusbaan idin haynaa cidna la xumeen ma jiro ummadda kama sugaysa iyada garab isku haysa cidnaba ma daba fadhido xornimo ayayn haysanaa dididkeena ayaynu soo shubnay maanta waxaan leenahay guul iyo gobonimo ilaahay kor haynoo sii wado ciidankeena aad baan u salaamayaa dhammaan ciidamada adduunkeenan xukumaysa dowladeedan dowladaha kalena waxaan leeyahay dowladeena ha u sarreyso maadaabeen dad islaamana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo ciidanka qarankana waxaan leeyahay guuleysta cadowgiinu ha jabo ma garateen marka dee waxaan kuuhi aanu dareenkayga iyo farxadeeda ma soo koobi karo maadaama ID meedii hore aanan joogin aanan farxadda la qaadan laakiin tan waa joogaa waxaan rajaynayaa inaan farxadda la qaato ma garateen halka meedi ka salaamayaan dadkayga waan ilaalinayo oon halkaa u taaganahay waxaan leeyahay ilaahay aan nagu dhigo meedii tii ugu quruxda badnayd ka dhacda Soomaaliland alla yaabo yaa waxaan leeyahay nacabku darbiyadaa jirade awan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu caawa dareenkayga lama soo koobi karo sababto ah caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka magaraasa ka soo qayb galayo xalfada dabaaldega oo ka soo horeysa labada cisho maxaytula 18 meyga aad baan ugu faraxsanahay mar kastana Soomaaliya waxaa u rajeynayaa guul iyo gobonimo waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato qarannimada Soomaaliland ha noolaato leeyahay badnaasintii dhammaatii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجاد بعد السلام يا بشوين الرئيس ومالا ملو يجونا دافين كتشوغان سلام كبعد واحد اللي مدحونا قرأ كتمرد السومال لا مدن موسى بيحة عبدنا أجاد بعد السلام يا واحد الله يا هاي دعاو وارك سفر حد إذا لم يسوي كوبي كريو واحد وشوغنا مقالا هرقى سبرتن كيدا خيرية دي وعن نكوت بالدقنا واحد نبرت عوسيستين أنا قد يضي دموتشنو واحد قرأتين سو ماها مرنا بقرن كاو بقينا نوال لا ياهي ميت بان لا ياهي اي ام سومالاندر اي ام نو سوماليا اي ام نو سوماليا اي ام سومالاندر وان مواطن بان هاي انت دي ودي كده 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 ما راح لو
سمينا قرامة تجيب عندك عنيقة يا فرنا كلاين تعلونا ولا هاي قرية سمالة أنا لما بقنا يو سمالة نقول سمالة نقول سمالة نقول كل بلا يا مرف. السلام عليكم أهل الإسلام يا مواد الكغركا سمالة دمان شبابنا سمالة أهل الإسلام يا وما توحش كي غركا ستي توك مي واحد لي هاي هذه هي بصلة شر.